السلام عليكم أنتو حان إذن وذاك دونا دور وحيابود أو أن لغو برا ركسنين كواسي أو سبابة دارين يريد رقا يسوزو قالتي عذورة سبابة دارين يريد رقا أيضو موقال كان موقال كي كهري مركي أن دوبي أو كهاللي دارين يريد كو إماتة دومركا أي داد بدن إسوه ويديين إن أن كسو هالله دارين يريد كو إماتة رقا مركا وحان ربان موقال كان إن أن إذن كوغو فافاهيو إذن كلو وذاكو xanuunada sababaha ee dareenyarida ragga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muhiim ah in aad ka digtoonaatid si uu xanuunkan uusan kuugu dhicin balse intaanan idin faahfaahin muqaalkan waxaan idin ku codsanayaa in aad muqaalka like saartin si share gareysin sidoo kale page-keena aad follow soo tiraadin si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran page-kan mahadsanid ugu horeyn dareenyarida ama himilaanta waa xanuun aad u daran waxaana sababa xanuuno badan waxa kamid ah xanuunada sababa sokorta kamid ah sokortu waxa ay ku sababaysaa hamiyarida ragga waxay tahay in ay sokortu xirto xididadii dhiiga markay xididadii dhiiga xirmaana waxa yaraanaya qulqulkii dhiiga qulqulkii dhiiga ay yaraanaya marka sidaas ayaa waxay caqabad ugu noqonaysaa in uu dhiig ku filan gaari waayo xubintii daranka ee ragga sidaasna ay ku yaraato dareenka ragga uu ku yaraado waxa kale oo sababa hypertensionka ama dhiigkarka sababo waxaa kaloo sababa xanuunada ku dhaca wadnaha waxaa kaloo sababa cayilka badan oo aad haduu ninka ragga ay u cayilan yahay oo calooshiisu ay aad u weyn tahay ayadana caqabad ayay ku noqonaysaa oo in ay dhibaato uga imaato xagga hamida waxaa kaloo sababi kara daawooyinka qaar ee la isticmaalo haddii aad daawooyin isticmaalaysid aadna isku aragtid xanuunkan dareenyarida ah sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga ula xiriirtid oo aad ku wargelisid in aad daawadaana qaadanaysid xanuunkaasna aad isku aragtay si haddii daawadu ay dhibaato kuu keenaysay oo ay ka qayb qaadanaysid hamiyarida lagaaga joojiyo ama lagaaga bedelo waxaa kaloo keeni kara dareenyarida ku imaata ragga haddii ninka ragga uu yahay sigaar cab uu aad sigaarka u isticmaalo maalintii 4 baakad ilaa 10 baakad iyo wax ka badan haddii uu isticmaalo beerdhay ayadana caqabadaas way ku dhici kartaa waxaa kaloo keeni kara alcoholka oo aad loo isticmaalo waxaa kaloo ka qayb qaata xanuunkan oo keena sleep apnea oo ah qofka marka uu hurdaayo hadday neefta ku dhegto xanuunkaas oo sleep apneada ahna aad ayuu u sababaa dareenyarida ku imaata ragga waxaa kaloo dareenyarida ku imaata ragga keeni kara psychological problem qofka haduu uu qabo qof haduu yahay ninka ragga qof aad u fakar badan oo uu problem haysto maskaxiyan ah ayadana way keeni kartaa waxaa kaloo keena hamiyarida labada qof ee lamaanaha ah haduu khilaaf ka dhex jiro aysan isku qanacsanayn ama dhibaato ay dhex taalo ayadana hamiyarida way imaanaysaa waayo labada qof dareenkoodu waxa uu normal noqon karaa markay ayaga isku faraxsan yihiin ayna isku soo dhawaan karaan waxaa kaloo keeni kara dareenyarida ku imaata ragga haduu ninkii yahay nin oo balansa dad ay isticmaalin oo cuntooyin nafaqo leh uusan isticmaalaynin ayadana way ka qayb qaadanaysaa waayo cuntooyinka nafaqada leh oo aad isticmaashid waxa ay kordhinayaan awoodda ragganimada ayay saa'idiyaan marka mar walba haddii aadan isticmaalinin cuntooyin isku dheeli tiran oo cuntooyin aan nafaqo lahayn aadan isticmaalinin dhibaato ayaa xagaskaaga imaan karta waxaa kaloo sababa dareenyarida ku imaata ragga xanuunada ku dhaca neerbaha sida xanuunkan multiple sclerosis kala dhaho kaasi oo waxyeeleeya neerbayaasha waxaana caqabad ku imaanaysaa fariintii ka imaata maskaxda inay jirka qaybihiisa kale soo gaari weyso ama jirka fariintii markii uu diro signaal uu diro ee maskaxdii gaari weyso taasina waa caqabad weyn oo ka dhalan karta dareenyarida raggana keeni karta waxaa kaloo sababa haddii xanuun ama dhaawac uu soo gaaro xubinta taranka ee ragga ayadana way keentaa dareenyarida sidee marka ayaa looga hortegi karaa dareenyarida ku imaata ragga waxaa looga hortegi karaa haddii qof uu ragga ninka ragga uu yahay nin aad u cayilan oo u buuran in uu sameeyo jimicsi joogto ah inuu iska jaro caloosha waxaa kaloo keeni kara haddii alcohol uu isticmaalayo inuu joojiyo sigaarka cabidiisi inuu joojiyo daawooyin ku sababa haddii ay jiraan inuu daawooyinkaas iska joojiyo oo dhakhtarka uu la xiriiro si haddii daawooyinkaas dhibaatada ay u keentay looga joojiyo waxaa kaloo looga hortegi karaa qofka haddii uu sokor qabo ama xanuunada dufanka iyo heart disease uu qabo inuu isticmaalo daawooyin kuwaasoo caawinaya dareenyarida sidee ayaa marka loo daaweeyaa xanuunkan xanuunkan waxaa loo daaweynayaa waxa ay tahay qofka markuu isku arko xanuunkan inuu si dhaqso ah ula xiriiro dhakhtar daawooyinna uu isticmaalo daawooyinada loo isticmaalo xanuunkan dareenyarida ah waxaa ka mid ah daawooyinkan la yiraahdo phosphodiesterase 5 inhibitors waxaa ka mid ah saldenafiinkoo kalaa ka mid ah iyo daawooyin kaleete
marka adiga iska qaadan daawooyinkan waxa laga yaabaa in aad cudurada wadnaha ku dhacay iyo dhiig kar iyo cholesterol iyo sukar iyo in aad qabtid marka farmashiyaha tagin daawadan ha soo gadan laakiin la xiriir dhaqtarka ku dadaal in aad dhaqtarka u tagtid kadibna uu kaa caawiyo daawooyinkaasna uu kuu qoro oo mar walba aad ku dadaashid in aad qancisid haaskaaga sidoo kale aad ka qayb qaadatid farxadda qoyska waayo haddii aadan wax dareen lahayn dhibaatada koowaad oo aad ka dhaxlaysaa waxa ay tahay in aadan wax uulaada dhalinin waayo dareen la'aanta waxaa ka dhalan kara uulaad la'aan waxaa ka dhalan kara farxaddii qoyska inay burburto problem xagga familyga ah mar walba waxaa wanaagsan marka in aad ku fakartid haddii aad xanuunadan isku aragtid inaad dhakhtar la xiriirtid allah ayaa uulaada bixiya laakiin annaga waxaana laga rabaa in aan dadaalno marka dadaala ee dhaqtar la xariira haddii aad dhibaato isku aragtiin intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceenii aan uga hadlayay dareenyarada ku imaata ragga waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid sii sheer gareysid sidoo kale tabejka follow soo tiraahdid waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan mid lamida intaa ku kulmi doono sidaasiyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu